بسم الله الرحمن الرحيم. مرعي وعويل محمد حسن مدوري اذن هجس قبيل با ددكو او اها اقونسي قبيل لو وحان هي مجيرتين ري محمود رير نوح سياشني كودي بركي ددكا سوماليد لا اسكو لين هي با سوماليا ايغو دميس سد افريكانين بدن كو نولا 2000 iyo 6 ba waxa ugu bilowday dagaal dagaalkaas oo ahaa mid ganacsi oo lagu burburinayo dukaamo iyo hanti aan meesha ku lahaa dadka ugu bilaabayeen waxa ahaa dad aan isku jifo hoosanahay oo ayagoo majeerteen waxay ka yihiin Cumar Maxamuud adigu dagaalkii in badan busii socday waxa markii u dambeysay dhacday si bareer ah in weerar la igu soo qaado lay xiro oo lay dhaco caruurtaydiina weliba la weeraro oo tuuga loo diray ilaa 3 jeer ah iyagoo anoo xiran baa dukaamadii la gatay waana la qaybsaday ninka ugu yar nagu xeelay 20,000 ma weliba ay jidka la taagan yihiin oo ku faanayaan arrintaasu hadaan soo baxay waxba dhiba ma geysan waxaan ku talagalay bar waxaan horta inaan ogaado cadaawadan maxaa keenay waddankii baan la hadlay odayaashii jifadayda baan la hadlay wixii un taariikh ama noo dhexaysay baan reerkaas dib u soo baaray 1864 dagaalna dhex maray oo awoogay labaad ku dhintay baa jiray 230 nin baa xilligaas dhimatay labada dhanba waxaa ku xigay dagaal kale oo geel la dhacay oo awoogay laga dhacay ayana waxaa ku dhimatay ilaa 300 iyo wax rag ah 82 baa iyadana dagaal kale dhacay oo rag yar ku dhintay oo wiilan adeer u ahay 94 dagaal weyn oo kale dhacay oo nin Cali Garre la yiraahdo asna naga fogeyn ka dhacay isku dardar waa 675 nin ilaa 150 iyo xoogaa sano anuu midnimo joogin dagaaladaas ama awoogay ha ka bilowdeen ama ehelkay kale ha ka bilowdeen laakiin midna ma joogin caruurtaydina kibtoon bay ku dhasheen maba yaqaanaan dadku way isdilaa waana dagaalaa laakiin kolay anigu odayaashaydiina kama maqlin wax cuqdad walaalahay Cumar Maxamuud ah oo beeran haddaan weydiiyo geel baan kala dhacnay waxaasan isku dili jiray bay igu yiraahdeen muhiimaddu la dagaal rag waaweyn baa la dagaalami jiray waa lagu kala tagi jiray iyadoo weliba laga heshiiyo ilaa iyo hadda reerkaygu ma oga cuqdada intaa leeg maadaama ay taasu dhacday waxaan rabaa anugu inaan 11 lihii mar dambe riishada qabane arintaa inaan dabagalo oo aan noqdo kii colaadaas oo afjari lahaa anoo intaas igu dhacday iyan kaloo weliba aanan halkeen ka sheegayn hadda laakiin beelaha hortooda ka sheegi karo arintaa waxaan doonayaa Reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa inay igu taageeraan iyo majeerteenka kale iyo daaroodka kale iyo Soomaalida kale arrinta halkan ka dhacday Soomaalida joogta Cape Town gaar ahaan waxay ku yeelanayaan eed sababta caruurta la weeraray anoo xiran nin walba waa ogyahay oo Soomaaliya Cape Town jooga waa caruur Soomaaliyeed rag waaweyn oo tiro badan baa la weeraray majeerteen baa isaystay dhehen war hadda dulmiga noocaas ma jeertaan baa ishaysa lama oran karo dukaamada la gatay mid waxa la siiyay nin Itoobiyaan ah lacag yar lagu siiyay hadduu maqlay xataa ninkii Itoobiyaanka in dukaanka nin xiran uu lahaa caruur meesha ay u joogtay caruurtii soo raasay dabcan inuu lacag siiyo inkaas ay u ka diideen marka wax inta hadda aan sheegay oo dhibaatooyinka ah mid aanan cadayn iyo warqad u haynin ma jirto lamaan miiskan soo wada saaraya waa kuwan waxaan xabsiyada ka soo qoray waddanka nin laga garanaya baan ahaa kambaniyaan lahaa dukaamaan lahaa maanta halkaas ay ugu hartay meesha yar ee ujeedeen meesha waxaa lahaa islaan dadkan wadaniga ah baan sheer ku ahayn ayana meesha ay lahayd aanna ganacsigaan lahaa islaanti way dhimatay dhimashada ka hor 9 jeer la jabsaday oo aan hayo cadaynihii ha
haddana waxay taagan tahay in biyihii laga jarto oo sheeko ayuu kaley ay sameeyeen oo ka dambeeyeen waka caagaas aan biyaha kusoo dhaansadaa waxaan ka keenaa Belleville waa 35 km caagada yaryar baan kusoo rartaa baabuurka waa wixii hadda ilmaha biilkoodii baa la igu haystaa ilmaha waxaa ku jira laba mataan ah waa afar kan weyn 9 bay jiraa buu jiraa bay jirtaa waa gabar laba yar yar baa jirta wiil iyo gabar mataan ah gabadhu Naciima la yiraahdaa waxay ku dhalatay kiilo miisaan ahaan lacisay ahaayeen waa la qalay hooyadood Naciimo isbitaal Tiger Beg la yiraahdo bay ku dhalatay dhalaa lagu korinayay oo ummi ah kolay qolada caafimaadka garan karta dhaladii siday ugu jirtay baa maalinta dambe la yeeray si degdeg ah noogu imow baaliye waa u tagay anigu waxaan maray sidii caruurtii baa qaar dhinteen 7 qof oo cadaan ah oo 4 rag yihiin 3 dumar yihiin baa dhexda ifilisiyay shaahbay ii shubeen waxay yiraahdeen waxaanu ka rabnaa saxii Naciima dhiig baanu ku shubaynaa way xanuunsanta dhiiggaas waa dhiig caafimaad qabaanu tijaabinay balse waxaa laga yaabaa inuu keeno allergy waxaan ay yiraahdaan kor curcun marka inaadan kiis nagu furayn saxiix baanu ka rabnaa kolayda dadku inama yaqaan oo anagu dad abaal labayaala ma nihin waxa aad baan ula yaabay arintii warqadii baanu saxiixay dhiigga bay ku shubeen ilaa iyo hadda way la xiriirtaa iyagu hadba dhig ka tijaabshay ama waxyaalihii in ilmaha dhiciska uu kala koritaankiisa la hubinaya dadkaasi cadaan bay ahaayeen diin ahaanna dad kristaan ay ahaayeen midab ahaanna way cad yihiin waxaan ka wadaa jinsi ahaanna waa South African cad oo ama Yurub ka yimid ama meelo ka fogfog xanaanada intaa la eg bay Naciima u geysteen kuwa inta dhacay anaga xiray korkooda lacagta ku qaybsadeena qaarkood 7 kala tirsanaa ilaa 8 baan isugu nimaadnaa geedkan muuqdaan isugu nimaadnaa Belleville kuma kala bayro kolay ma jeerteenka garan kara intaanu isu jirno iyo dadkii kale kolayna garanahay arrintani marka waa arrin kolay qaybaheeda badan ugu bihi waa la isdili jiray waa la isdhacaa waa wax jira taas inkasta aysan anagu kolay dhaw xeernooma ahayn maata weerar xeernooma ahayn xeer Soomaaliyeedna ma ahayn anaguna Soomaali baan la xeerno waxay ila muuqdeen raggaasu marka rag kolay dhibaato doon ah oo kaalay idil waxba waxay ka daran yihiin bay ila yimaadeen xaqiiqadan inii sheegana anigu kolay tanin iyo 2 iyo 3 waan iska celin karaa wax waa geysan karaa balse waan fakaro waxaan maanta ummadda Ilaahay ama ummadii Soomaaliyeed ama jifa ahaanba dhibaatada haysata mid kale ha ugu dare waxaanu maqalaa 2 qabiil baad dagaashay ma kala gardaran yihiin iyo akhaldana la isma weydiiyo Soomaaliya waxaan rabaa in arintaa layla ogaado bajeerteena uu in layla ogaado Cumar Maxamuud yiri Maxamuud uu inaad ila ogaataan inaan anigu fidmoolan ahayn layna gardaraystay dhibtaasina la igeystay haddeer aan ogolahay xal kasta oo wanaagsan in lagu xaliyo wax haddii uu ku baaqanayo xataa dagaal dadkayaga dhexdiisa been inii sheegmay kuwa ila saxiriiray way jiraan Cumar Maxamuud oo aan dal dil waan ka diidi oo arinta qaadan mayno ana diiday ana ugu xiran tahay hawshan ana fidna diyaar uma ahayn marka Soomaaliya waxaan doonayaa in laga garbaxo tolow halnada ka garbaxo dhibaato ma rabno dukaankaas ninka aanu isla lahayn waxa uu ahaa in habreedkay rag caruurta horta weeraray nin eedaday labaad dhashay waa ninka ugu weyn ninna waa in habreedkay habar yartay baa dhashay 91 ana wiilo joogayba wuu iga yaraa ninna jifada yada reer maxamuud baa walaashi 7 u dhashay mid kale la 9 bay u dhashay horta nimanku waa niman noocaas aan u garan maayo Cumar Maxamuud isku dhaqan baana isku meel baan deganahay isku tuul aan ku soo koray dad aanu isla qaan wayay laakiin kale aanu kuma arkin dhaqanka noocaan waa bilow dadkaana Ilaahay bay yaqaan anuu ma aqaan dukaankaas markii la gaday wiilku markii hore nimankani weligood buu daba joogeen wuu ii sheegi jiray waxa yiraahdaan ninkan qabiil ahaan baan u dilaynaa waxyaalo badan bay kusoo qaadi jireen wuu diidi jiray balse markii dambe dambe la khasbay kolay wuu raacay waa wax lagu khasbaysaan malaynayo dukaankii haddaan soo gudno aan xisaabtano baa xisaabtii ninkii diiday
lacag aanu meel ku ururin jirnaa jirto aan rabno inaanu guri ku gadanno dabaqa oo beera uu meesha layihahda ku yaal oo aanu ilaa u tagnay xataa qoladii dulaaliinta ahayd oo noo diyaarsanay lacagtii adugu ninka afku iska marshay waxaan idhi waayahay qaado adiga bal haddii hadda aad horumar ku gaaraysid inay isku keen dilaan bay nimankana rabaane niyo ku dilmaayay orod gatay adugu gar baa naloo galay gartuna waxay ahayd mid warqad ku qoran oo aan la khilaafi karin oo saha la yeela ah ma ahayn mid wax la kala hagaajinayay sababtoo rag baanu tow tagnaan waxaanu rabnaa inaadna xisaabtan siisaan walaalana waan waxay dheheen xaal mastuur baan kasoo qaadnay xoolihii xagga jiray ka hadli mayno wixii halkan yaal baan rabnaa inaan gadno wixii hore ma waxaan rabnaa inaan tirtirow xaal mastuur war haddee xaal mastuur xisaabu ma noqoto dharbaaxada xeer inoo leh xaal mastuur waxaa la yidhahdaa anuu gaari wato hadda nin ka soo tegay oo hadhow uu meel kale iga daba yimid iyo ninkaan meel xun iga soo tagaa xaal mastuur la yidhahdaa warniyo odaga bal dhaqaale iyo maanta maaragta xoogaa baludhi taasaa xaal mastuur la yidhahda marka walaala dukaankaas saas u dhacay kaas anuba isaga haray baa kan dambe dee xarigaanu ku yimid taas dee boob bay ahayd muuqaalhobo dadkoo dhanina ogyihiin anigu marka qabiil ahaan dee saan sheegay baan ahay laakiin anii caruurtayda baan horta ahayn dagaalka inti golay daba yaacaysayna soomaali markhaati bay ka ahayd waana noolaa waa kan hadde an caafimaad qabo laakiin waa lay dhacay un keliya naf igama go-in xariga dowladda loo tegay waxaa layidhi ninkaanu saddex bistooladood iyo laba qoryo waaweyn iyo shan toreybu wataa waana dhiigacad wuxuunaad kusoo dilay soomaaliya boqolaal halkaana dad buu ku dil waxaan umalayna qoladiinaan wariyaasha iyo idinkaa mar walba taga dadka markii dad inaga dhinta qabuuraho dad cawil baa dilay laleeyo qabuur lagu sii wada muwaad aragteen oo maryo cad iyo kuwa guudan midnaba lagu duuban ama ayaan umalaynahay dadka saasaa laga dhaadhacshay ninkan waa nin dadkii laynayo oo weliba jifadiisii ilaahay ku diray bay yidhahaan waxaan baana ku hoos dugnaa oo dadkii shacabka habeen baa loo sheegay anna hoos baa la ii cunay haddiinaan awal marka ogeyn hadda ogaada waraaqihii halkaasi ku wada jira agreementkaasi halkaasi ku jira waxaa la ii diiday inta la xiray kun ran oo bayl ah may shan boqol oo kun baan dhigtay agreement dukaan dowladdu waa iga diiday ma aqaana dowladda laftigeeda qaar baa madax umar maxamuud aan umalaynaya kolay anugu saasaan kasoo qaadaya ilaa ay dowladda imaba aqoon xumaananooma dhexayni shaksiyaadka kolay waxaa sameeyey kadibna waxaa lagu soo daayay kun ran oo bayla laba bilood markaan xiraayo wixii o dhan la tirtiray tan waa la qaadan lahaa xataa laakiin magaca dowladdaa iskalahayd oo ay kasoo jeeda duqdu xataa kiray ahayd iyo anigii waxo dhan kiraan ugu jira municipality dowladda hoosaa iskale caruurta laba jeeraa lasoo weeraray anoo jooga habeen waa hurinay habeenkaas habeenna afar saac shan saac bay ahayd way soo waceen anoo magaalada kuma qarabadaan bay ahayd intaan xiraala mar baa lasoo weeraro weliba documentii wax laga qaad wax un kolay nabari looma geysan laakiin dee ilaahay unbaa badbaadshay laakiin qof tuug gacantiisa aad uma kontaroshid haddaad soo dirtay kiisbay furteen protection order way sameeyeen laakiin may shaqayn ma shaqayn oo waa laga hor ordaya qofkii loo tagaba toban baa u tegays waa niman meesha kuleh de in badan oo isdaba yaacaysa weyo ilaa soddon nin ah oo talooyin badan hela oo de anuu garan maayo kolay waxbaa isku jacbursan oo ku xalka ugu weyn horta waxa weeye anugu inaan laabtaan rabaa waddankii aado oan gaalka cyo tago waxay iga hormariyeen ninkaasu hadduu yimaado dad buu laynahay war anigu dad dileene maanan ahayn qof dhigyacaba maanan ahayn dagaalkuna mar waxaa jira uu yahay waajib oo haddii naftaadiya dee maalkaaga iyo sharaftaada lagugu yimaado kow waa inaad bulshada ummadda kula nool aad u sheegtid halkan marka dowlad aan u sheego hadda wax ka qabanaysa anugu ma arkin oo dee dowladdii ayagaaba been u sheegayo ummaddii kalena waaba iska aamusan tan keliya hadda marka aan ogeysiin karaa dadka waxay tahay anigu dilaana maahi qaatila maahi waxay sheegeenna waa been intaasuna way dhacda aqoonsigeediina wa kuwaa
هدي أي جرت عيد وأنا كشقي ساعة أما هدي أي جرت عيد وأنا كشقي ساعة أما النبض أما خير جعل وين راسو حريري كرتها وأنا توصي كرة بين الشيء ما إنه دي أمانة أم بينكو شيء لكم مشروع إيه لو رجال عن نمان سعرقنا كلو قرابة ده وحن كنا ونمان كان هذا الضيال أم بيربان ضد كنا يسكت دران حل قال حل كورسين إيه ما ذنب هذا وقال ما ليرى الحاجة أنا العيال ده يعني أفرضك أنت جوزي إلى إيه ما ذنب هذا مركز كل يوم حبان مسمين كري لكن ما أنت أضيفان أفرض الرافي أبارتي دبر لي رد قرن إنسان جوجي كدم بيا مركز الدوك سلو بورينشري أنا تاريخها مساس قرن ما يوم بادي أنا كل شيء أفرض نانشري ee tan kale kulli maanta Soomaali dhexdeeda dadka macquul ka hadli tiray aniga waxa iga soo dooneen ba ma garan laa aqoon milhi oo miyigaas aan ku dhashay xataa magaalo kuma dhalan oo nin baaba yaqaan maalin tu dhashay wallahi baa loo aqoon maalin dhashay ebarka soo doogi baa 4 sano jir ee aqoon milhi oo siyaasi maay oo ugaas maay oo nabadoon maay oo madaxweyne maay oo uma socdo wax alaale wax uu la iga soo dooray deediga sheegay kale waa uu qabiil anigu si walba u fakaray waay gar iyo xataa ma galo nin afar ilmo oo dhicsiyaahi halka u fadhiyaan baa lahaa gurigeeyga iyo shaqadeeda meel aan ahayn ma tahay in biyaha waa la wada geliyay kiyosyada meesha waxaan degay 2012 waa lix sano baa miyaa mise shan sano koronto ma lahayn biyana ma lahayn korontada halkaas aanu ka soo talaalnay reer kale ah waa la iga jaray xataa markii dambe adigu meel hadda 2 sano wax ka yar bi korontada ku jirtaa biyahana waan ku soo gelinaynaa bay dhahan kadib dad baan waxaan u diray xarunta municipality-ga waxa la kioska waxa diiwaan gashan in biyo la gashay oo kios biyo la'aani kuma jiro municipality baa la yiraahdaa meeshan municipality kuma yaal kios biyo la'aani biya waxa ka dhaasan jiray niman dhalinyaro meel deriska ayaa degan oo Soomaali ah waa laga jaray xataa iyaga Belfield ban hadda waxaan ka baqay inay guriyeegan ka soo dhaansan hadana dhana laga jaro war waxaan aan u aan dagaal aan aqoon oo dagaal aan garanayn wax yahay baa niman yahuud meeshan ka jiray ugu qabsaday hadaan tagana kolayda bari waxa oranaysaan muxuu loogu sheegay bal horta taa isku ogaado kolay jiradii cidda uu soo dhex gashay wuxuu jifeynu nahay looga dhamiyo waxa uu gaatay inay sii soconayso ama inuu kuma maqan tahay ba hadda leo waxaan aaminaan waayay sababta shaqaalaha xataa waa loo imaanayaa lacag baa la siinayaa ama qaab haday kale isku jifay yihiin ka soo tag baa loo leeyahay darbigaas aan ku qoray nin dhalinyaro ah ila shaqayn jiray 3 kun baa siin jiray ku jiin halkaan ka soo noqonayaa bii uguma soo noqono war maxaa dhacay oo adigu dib baan iska wareysanayo niyo si alla ku yaal wuxuu ii sheegay in 12 kun la siiyay markaas 12 bii uu shaqaynayay waa yahay waxaan 12 kaagana haysteen kaalayo waxaad samaysaa ee soo qaado waxa aad yeelatay ee de Soomaalina waynu nahay oo kale hadeen aan dhiban ee goobaha kaftanka aad ugu soo iman doona hebel ka soo tag hadii lagu yiraahdo aad yeeshay darbigaas aan ku qoray asaga iyo jifadiisa wallahi baa been ku sheegay darbigaas ku qoray asaga iyo jifadiisa iyo magaciisa waana 2015 2015 baan ka wada waxaa la been low nin dheer nin dhintay oo barqaati geliya kama yaa anuu daalin maahay oo taas horta inta jeer meesha la jabsaday kiisaska dacwadii aan furay nambaradoodii waa kuwa hal mar bay alaala mid alxira waana la sii daayay markii dambe waxaana waa wax la qarinayo oo bulshadii xataa hadda reer ma ka hadlay intooda fiican waa wax laga qarinayo si dhibaato u dhacdo saan anigu u fahmay hadda qofkii qaab kale u fahmay waa ila soo xiriir karaa oo ii sheegi karaa laakiin taa caawin ma karaa tan markii dukaanka la gadeenayay agreement ama heshiiski dukaanka noo dhexay weeyay weeyaaniga ninka mulkiilaha wuxuu dhacayay sanad kadib markii dukaanka la gatay uu dhacay kuwani waa kuwii ka horreeyay sanadihii hore oo dukaanka waxaan degay oo kiristay 2008 baan degay waa mar walba 2 sano mar buu siin jiray
kuwan ahay kuwaas waa kurubiyadaas kuwani waa saars qolada la yirahdo waa qolada canshuurada canshuur baan bixin jiray anu canshuur bixiyaan ahaa canshuur bixin baan lahaa kambeni baan lahaa camel rock la yirahdo training geel iyo buur geel iyo buur waxaan u malaynayaa hadde waa dhulkeeni iyo magaceeni magacaasaan doortay saars wataas canshuurtaasaan bixin jiray wakaa kambeniga magaciisi tani waa warqad ha camel rock training kambenigii wakaas magaciisi iyo akoonkiisii waa layga xiray xataa waxaan u malaynaa ad arkaysaan dhammaantiin kuwani waa warqadihii aan xabsiga ka soo qori jiray oo aan maxkamadda u soo qori jiray maxkamadda xataa maalintii markii layga sii daayey af soomaali baa laygula hadlay yeeshu ma aqaan wax ka jira oo carar baa la yidhi carar carar dad horaa kolaysaa lagu sameeyey carar kelmadda ah baa la ii adegsay tan waa tu kale iska dhaaf tan hadda looma baahna tan hadda looma baahna arrinta marka muhiimaddu waxay tahay gacantii dowladda oo aan la ogeyn baa la adeegsanaya gacantii dowladda lagugu dilaya xilligan ciyaalka ahin baan waxaan xusuustaa adoo inta mid gacantaada qabto mid kale ku dhufan jiray saa ugu dhufan jiray waa sidoo kale gacantii dowladdana la dhacayaa dowladduna ma oga kolay nin kastoo soomaaliyeed arrintaas way qusaysaa hal mid dadku way isweydiinayaa oo ninku intaas hore muxuu u qaylin waayey oo dadka ugu soo sheegi waayey south africa dadka jooga ee soomaalida kallaa barraana calaa quluubihim raan baana saaran xaqiiqadaana miishan dabool baana saaran sababtoa in badan baa nala ka dilay nala laayey war xataa carara ku tashan weyi waa raan qoomkii la yidhi horta inaan annagu nahay baan dareemay anuu kol caqliyan caqligaga yarka kallaa balhaar calaa qubi waa dabool soo mahayn haddeer xataa guura war dowladda la hadla naguma jirto aniguna hays oranina hadda de intuu lacag beelay bu tegayaa maahane wallaahi raantii baa xoogaa iga feedatay xanuunkaana iga feeday den idii sheegi maayo iyo maxay yidhahdaa qolyahan koonfurti jallaad de jallaadki jallaadkaan badiyey waa kaa wixii aan caddayn lahayn anugu kolayday alaab yaan ku sheegay ilata